بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكل بملك سو الدنيا دع الله ذلك جوكتان ملك استوي حلك السيدين تهاي ومرك لي برنامج دين تحنا هاي تكلس عشان أيرو تي في وبرنامج كيني عم بحي إنه ما عذرنا أرليا مانتا أو إنه كجاه ذرنا سياسة دقنكا يلقالها أرمها جيس كافريكا أرليا مانتا وحنو كجا جاهي دونا دور غضب أو إن شاء الله مهم وأجانشي هذا بلشدا برنامج كمانتا وحي ومرتيا بروفيسور حسن فارح ورفاء وجوجو دالكا مريكنكا سيدو كلا دكتور علي بحر علي إبراهيم بحر وجوجو دالكا كندا أخيارتا وادي مغلي سان سوما مريكن مدن علي بحر سيدو كلا مريكنكا بغل كدب وحان دالكا كسو دوينة يا إن شاء الله مدن بروفيسور حسن فارح ورفاء واندونينا ويديو سؤاشي دا كوبات بفركو برنامجكا سؤاشا سوء walaynu wax nooga sheego taariikh kooban arrimaha siyaasadda dhaqanka iyo dhaqaalaha geeska Afrika wixii soo maray dhowrkii qarniga ay wadaartay mudan ay ku soo dhawow salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam in abroona ajumidaad igu soo caasimtay hadalkan waxaan kala salaamayaa dr Cali oo isagana intee isku kaa dambi sonko faraxsanahay inkastoo haddana Mareykanka wada degannahay haddana aan imika ku kulannay madashan waxaan kaloon salaamayaa dadka soo xiiseeyey ama siiyey doona inay discussion-kan ama sheekadan taariikheed nagala qayb galaan hawshoodii intay dhinac iska dhigeen nagala qayb galaya su'aasha ay weydiiyey waxa weeye in sooyaalkii hawna fabrika in salaaya maanta marka in waxaan ku soo koobayaa wax lagu dhameyn karo maaha in waqti gaaban in laakiin waxaan u soo koobayaa sidii waxaan u dhigayo arday grade 8 history-ga sax awdan ama si history-ga arliga aan u dhigayo oo kala u soo koobi doona way in arriyaha waddankan ay degan tahay waxay deganeen definitely kumayaal sano in waa lagu soo tafirmayay waa lagu soo tarmaayay sida biyuhuba intay uga soo baxaan ib uga soo baxaan ay ku dhammaadaan bacaadka oo beera bixiyaan geeda bixiyaan caws bixiyaan sidoo kale ayaa wixii ka soo burqada meesha lagu widhaaho ereer goota ama erer qorte sida loo yaqaano halkaa wixii ka soo baxa ee soo mara haddana dirdhaba ayaa siduu u soo socday taabanayay badda cas markaasuu haddana taabanayay muxuu ahaa ras xafuun markaasuu haddana taabanayay ilaasiye ras kambuun markaasuu laabanayay oo mooyaale iyo halkaasuu marayay marka socodka biyaha dadka waxaan biyahaya dadkii baan waxaan ka dhigayaa analogy uu isticmaalaya sida biyuhu u socdaan dadku meeshaasi u socday uuna wareegayay meel la uma baxay kuwa ugu fogaa waxay tageen sadaran kenya waa qolada la yidhaaho masai marka halkaasaa ku joogsaday turkana masai dhulkaasuu ku joogsaday markaan ku soo laabto in Horn of Africa gaar ahaan Arliya dadku waxaan u malaynayaa inay fahamsan yihiin marka aad leedahay abroon mise adaaman dib ku weydiiyaa way fahamsan yihiin abroonuhu maxaad u weydiin Arliya way fahamsan yihiin Arliya marka Arliya waxay ku dhalatay halka ay erer qortay ku dhalatay way ku faaftay adduunka markaa sida sanad kasta markay biyo roobku da-o biyuhu u soo burqadaan unbay kolba soo burqanayeen marka ka degan Muqdisho iyo ka Zayl Cabdigeen waa dad walaala ah ee way soo kala horreeyeen bas in ka Jibuuti jooga iyo ka jooga muxuu ahaa in Muqdisho way soo kala horreeyeen una waa the same people really one and the same waxuuba diri dhaba iyo waxa ka yimaadeen erer
هواش فالي بالغين الصبح ويسوق وحدارد وين بعد عادي وحي أقحان حقا إيو واد الحمامات نايل كاي مرين وحي ديسيم بري ميديس كاناد أركي سو إلا وراهو أهرامتا وحوها إن إجبتي إيو سودان بي ديسيم وحي إليسا أرنكا بوكا ليراهو إلوس باروس أيال كو قيحة يسلاس أنو وحن قيحة ما ويا إن كسو سعو أو حليمي كرنجي نبي عيسى دشي عليه السلام ولا إمبناجي ولا لبع مشتري كالصبح وحتى ما دا إنك وح إنه خصية تعرف إذا نبضنا وفكر بلعبن تاون أحمد جوري يستريق الصومالية لكن بقول سنة كهر أحمد جوري مركا إن الصومالي يو يتوبي أم حارض سلينا يس لديكت جريني الصومالي دا وبقول سنة كهر أحمد جوري ده مين سوى كوني أفرتي بقول إلى ولقو تومجي إلى كم يو أفر بقول يو لبي سجاشن كي مركون كباسكو تكامل إلى هالتركي إن كدبنا إن وحا عدادسكي يو تومي دي بورتوغيسكو تومي يدكا وحا كسو دح بولي أحمد قري ويا أحمد قري وحو حانين رير زيلا أسلا إن وحاليدها وحوها أبرين، and بوقت كاركون حوياً وحوا هو يدي بقى هيدا ما هين سو سو رزيل عسل أبوها وحوها با ولا عرب ولا سومالي ولا إسكندل وحوها الجرماني ونرسل له أبوها كسو قدم هنا كاس عربي سعدين دلكيسي يو وحاس أردن أو دقالة أو قادي دقال بو قادي إتوبي وكبصدي خلادات كوكولي سمية وحيا هيد بحي قوبي كتيرين مالها لو عابدو لقنا دا أدون كان وحا كمل ها وقتكا إنانا مال لوح لو عابد اللي قولي بركا وحوا عنكي وغو هرية عقوبة وصعدي لك تانو تغي ولك دليا سومالي دي ويسي سعونا يساويس أفريكا قلاسا يجاد يبروكاس ميسو مقونين وكو سوالا بهاد بمركا أحمد قوري وابحي تركي با يمي بورتو بورتوغيسكي با يا سي جوغي ولا لا دغالمي ولا ساري عمان با وحاوسي تركي غا وحاوي ولا ساري تركي با سومالي وي ماكو سومالي دي وي مي خوري اي سو شريا انتو زي لا لا يمي اي سو شريا وحل اي وح بقري سومالي دولا ولا سو شريا دي لعبة لو سو ها وي هو ذا اللي وحنا نهين كي كي أرليه وحنا نهين واقرتن ولا هو ذا اللي أول أفتمو ذا اللي ما تركي قال لينا يا تركي قال لينا يا ويا دي بتنا أحوري سسودي كي أرليه وري سسودي مركا كي ألا تدوبة قضب وفحري تدوبة قضب ما بها فكرتين بوري إمانة تابين كرتين مركا شكر ويدير تاي بوك ويبرنا قونا يسابة دقال كا إحماريا تركي قا يو يو محوها برسود أرليه It was a book itself. Okay. But look what I say, I need to read it with Timesh, Mel Hoka, I see a hepta, Burha, your Bengaria, health is green, my damn El Abu, I see, and you must bother. Niki, the mother told you what? Ha, and I make a cover this while I can. In Mhoha, Niki, Lekaniban, Arkay, Hakuri, my death to twist. يعني توريس هم بيبقى مستقلان تركي قابا إيمان الله هاي وي وعد سرا إترالا آدي قابا إيقوه ريب عد وحا إيقول هذا السا وي وإلا هو قبر قاسي وان مهيم أظن بابن كو أركاب أبو وي هاي أدو راليا وحمن نوغي شايكرتا تدوبة دي قضب وبقر كي أرليا كو حري وإن كم دا وحكو يلي إن واي سببتا بقر كلو ديلي واي وحا إيقوال لفالي وفهدو بحيبا واللفالي ويا وحليلي شركة كمسون نقونيس بالقولي كم الغورنا يا بقول في أبريل الغورنا ويا كمسون نقونيس سبحان الله محل بتشد كمسون نقونيس سواء سومالي أو نبى بقرضه ذي تجين ماشة وحليلي كمسون نقونيس ما كده متلك وقارين من السجوق حوجي السلام أي أو إن
laga dhigo in loo aleeraho oo dharkii ugaaska loo xiro in la qaado. Laakiin ugaaskiina waa yani uu joogay see lacag u tegaya in waa la casimay boqoradii oona waa la cunay waa la dhamay waa la sheekaystay wuxuu dad ugu tala galay unbaa qaqabtay qoortay ka wada guuyay wuxuu doonayaa establishment cusub dad cusub oo isagu wato dhaqankaasuu lahaa turkigu dad au keensaday buu madaxda ilaa iminka ajanabiga xitaa isticmaalkii ka dambeeyey waxaase isticmaali jireen in sida zeyl sharmaarka la keenaya intuu nis sharmaarka la yidhaha haber yunis ayaa intuu laga soo qaado cadan baa waxaa la keenaya zeyl marka intaa lagu leeyay waxaa taay barasaabka zeyl waxaa taay ninka wakiilka ingiriiska oo ah sidoo kale samayn jireen burhaan bey seylac waxaa loo keenay inuu isaguna xakumo wuxuuna ahaa canfar ubax laga soo qaaday sidoo kale masar ninka xakumi jiray wuxuu ahaa albanian albania intuu ka keenay buu ayuu madax uga dhigay muxuu ahaa marka waa dhaqan uu yaqaanay wuxuu jiri waxoo dhan bedil kuwa cusub keen hase yeeshee kii arliya oo qura ayaa la dili waayay kii arliya yuri marka kaba isu soo dhiib wuxuu isu soo dhiibmaayo sidaan nigali buu soo qoray wuxuu yihi wax alle waxaad samayn kartaa ma jirto toddoba arrimood ayaa iga kaa celinaya intaan anigaba isoo gaadin buu yihi intaan aniga toddoba arrimood waanad iguba imanaynba buu wuxuu yihi mar ma taqa dhulkan ma taqaanidoo biyaha dhulka laga cabo ma taqaani ciidankaagu waa lug fardo ma wato wuxuu ahaa in lama degaan baad soo maraysaa muxuu ahaa haraad iyo kulayl iyo hanfi iyo mas baa kaa soo horeeya qodobadii siduu u waday uu kusoo gebagabeeyey waxaan soo dirayaa fardooladaydanaan soo dirayaa haddaad aragto askarta ragga aan soo diray muxuu ahaa in fardaha aan soo diray rag saaran haddaad aragto diibayaa buu laakiin waxaan kuu sheegayaa fardaha uu rag saaran yahay oona raggaana isa saari karin bankiibuu sameeyey waa loo bal qabtay meel muxuu ahaa in waxaa lagu ballamay meel leelac dusheeda ah ninkii uu la guriyey ninkii wuxuu yihi bal ninkan eeg haddee ugaaskani wuxuu abaaba cajiibba ninkani marka raggii arliya ayaa waxaa lagu yidhi fardaha marka aad xagga u socotaan galbeedna bidixda ka gala faraska marka aad bari u socotaanna midigta ka gala idin fardahaana xawaaro ku wada araggiina ma garanaysaa iyuuna la arkay ninkii turkiga ahaa waaliga ahaa wuxuu yidhi bes waan heshiinaynaa rika haddaad tiin reer arle iyo annaka turkiga waan heshiinaynaa sababta maanta qof kasta oo taga turkiga la yidhaaho ma waxaad ka socotaa arliya dowladdii arliya in inaa salamaan dafleya siyaad baraa turkiga tegay waagii ay dowladdii hore jirtay muusiyamkii hore ee waxaa la geeya cusmaaniinta waxaa la yidhi waxaan weligiinba xidhiid baan nala lahayn muxuu ahaa in waxaa la tusay yacni heshiiskii iyo sheekooyinkii dhex maray arliya iyo turkiga hadhow tole wuxuu ku leeyahay ina salawan deflaa siyaad ba rag ku yiri ba intuu dib eegay hadda rag baa ka sheekeeyay la socda wafdiga waxay u eegay wiidhi waa raggan arrakisayna een lagta ku hoosayna iska ilaaliya la yidhi waa rag soo dhammaystay yani rag adduunka oo khiirsamaan ku jira ilayn weeye bu adduunka soo dhamaystay marka hadal iyo dammaantii uu la heshiiyey dabeetana muxuu ahaa sidaasuu turkigu dhulka ku degayaa samaroonkuna sidaa uga faa'iidaystay clear ima aha in waayo hadduu si wanaagsan uga faa'iidaystay maanta dowlad bay ahaan lahaayeen marka waxaa la soo gaadhay
سان كو شيغيو بحال waxay waxay bilaabeen in loo diido qof cad oo daniba inuu yimaado dhulka ayay diideen arliya marka waxaa loo bixiyey wada lama tagi kara Ethiopia iyo Harab marka waxaa la yidhi Forbidden City Harab cid tagi karta ma jirto qof kasta oo tagi siraha ma soo laaban marka nin baa la soo dirayaa Richard Burton ninka layidhaa araa soo arkayay yidhi 1854 buu Zeyrax ka soo degay isagoo wadaad oo Sheekh Cabdullaahi la yidhaaho oo minaaqibka akhriya ayuu ka soo degay waa loo wada xadreeyey waa lala wada xadreeyey waa la soo waday Harar baa la keenay waxaa la yidhi dhulka muxuu ahaa geedagushiga sii dhex mar baa lagu yidhi dabeetana sharmaarkay waxay heshiis noqday odayaashii muxuu ahaa Arliya marka waxa dhacday markay ninkii laabtay reportkii oo qoray ee intelligence-ka ahaa ayaa la yidhi waa dhul aan qabsan karno laakiin talaabaha loo qabsado marka hore waariha loo diro magaranaysaa muxuu ahaa in ogol wax kasta oo soo dhaweey oo heshiis la gala in markay xigana talaabo ugu dambeyntana Harar iyo Zeelac ba hala baabaamisterkooga hala baabiyo hala baabiyo marka waa la baabiin doonaa sheekadu waxay soo gaaraysaa 1899 ayay soo gaaraysaa ninka la yidhaaho Percy Cox ayaa laba xidiglaa ayaa imanaya Zeelac wuxuu doonay inuu sameeyo dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya ku guuldareystay cilmi dheere iyo odayga adeerka waxaaba wax kharibay ugaaskii gaar ahaan cilmi dheere kharibay wax kadibna kuma talax tagaya sheekada caynkaasa uu socday wuxuu tegay Sacuudiga dowladdu uu sameeyey oo ka gooyey Jordan dhinac buu u gooyey muxuu ahaa Bahrain dhinac buu u gooyey muxuu ahaa in Qatar dhinac buu gooyey Abu Dhabi dhinac buu gooyey dowlad Sacuudiyana uu sameeyey dowlado yaryar oo dhan waa sameeyey ujeedadu maxay ahayd waxaa la yidhi resource-kan adduunka ku soo kordhay oilka hal dowlad inay gacanta ugu jirto waa khald waa inay haddii dowladda ina diida dowladda kale waa inaan la heshiin karaa weligeen oilku waa inuu inoo socon karaa tii Soomaaliya way ku fail garoobeen because meesha ay ka heleen benzinta meesha ay ka heleen waxay ahayd bengeriyad bay ahayd sababta ay Zeelac loogu soo diray Cox sidaas ahayd inaa dowlad loo dhiso wuxuu yidhi Soomaaliya oo dhan idinka Somaliland oo dhan idinka ayaan isla garanay inaad xukuntaan ood amiir ahaataan dabeetana arrintaasi arley waa ku guuldareysatay way ku feelgarooday Zeelac way ka baabi'i doontaa because talyaaniga iyo faransiiska iyo ingiriiska u tashaday faransiiska wuxuu dhisayaa wadada weyn ay diridaba qabata ayaa dhisaba ina airportka dibutu dhisayaa Zeelac waa la baabiinayaa wixii intii ugu dambeysayna 7 months ban 7 years ayaa lagu baabiiyey gacanta gelisay labaduba dhabarka ay dhulka ku dhigteen Harar iyo muxuu ahaayeen Zeelac Harar waxaa loo diray kadib rag Faransiis oo wadaada Katoliga waxay xumaan wax ka daran waxa ay lagu sameeyey meelaha ugu wasakhda badan wax ka daran baa lagu sameeyey Harar marka kastay ku gabagabowday diintii Harar loo doonan jiray iyo jaamacaddii Harar ku ooli jirtay loo baxsan jiray iyo wixii halkaas ku baabtay in waxay imanaya dhulka Sayid Maxaa Cabdalla Xasan dagaal buu ku qaadayaa Ingiriiskii ma ahayn Sayidka iyo Ingiriis baa islaynaya ma ahayn waxay ahayd waagaa Soomaaliya iyo waxay islaynaya Ingiriis jaraa'idka halkana ka akhri waxaan soo qaatay jaraa'idkii waagaa kasoo bixi jiray 1905, 1902, 1903, waxaan soo qaatay jarid kasta ayaan soo qaatay oo Mareykanka kasoo baxday
waagaa waxa la Mareykanka waagaa wuxuu la jiray Soomaalida Ingiriiska lama jirin waa la caayay Ingiriiska Soomaalidana waxa la laa waa la jeclaa 1910 kii bay isxoreeyeen oo waddanku xor noqday iyo kanad imagine jaraa'idka Yurub ama ahay ee kuwan Mareykanku waxyaabaha ay qoreeyeen inay lahaayeen waxay iska xoreeyeen dhul aanan ka ma garanaysaa ka dhicin cadceedu ayay iska xoreeyeen dad yaroo saag bay jirsahoo afrikaane yaxay kanad imagine ama halkaa ka dhacay ka soo gudub Churchill baa meesha imanaya oo dhul soo gubay South Africa ka yimi oo wax kasta soo maray dayaaradihii oo soo baxo cusub buu yidhi ayna dagaalkan imisaa nagaga baxay 20 sano socod markaasaa la yidhi expedition kasta on the right 4 million pounds baa ku baxay wuxuu yidhi anigu wax milyan ka yar baan ku gabagabeynayaa saydka gebigiisa waa lagu qasray waxaa la yidhi sidaad odhanaysaa iska dhaafka buu waxaa laga dhigay ninkan admiralka xukuma jeerjar waxaa laga dhigay admiralka ciidamada cirka xukuma waxaa soo baxay dibaarmada cusub oona haruu jiri jirin oo loo ilaaho muxuu ahaa dibaarmadka dagaalka ciidamada cirka isagaa sameeyey ninkan muxuu ahaa jeerjar dibeetina bahaladii oo xidxidhan intuu soo qaado berbere la yimi waa kii garaacay waa kii sidii dagaalkii ku dhammaaday arliya waagaasi waxaa waqti xun baa helay way ka soo gudubtay Ethiopia la qabsaday 1936 qaxootigii soo qaxay carabtii iyo hindidii goormayii hargeysa yimaadeen iyo berbera iyo jabuuti inaka qaar baa inmuxuu aha magaaladan ka imiye awdala goorama waxa soo degay kusayl oday la yidhaahay iyo gruub noocaasa soo degay cabdalla kusayl yayahayn markii dhan waxaa ogaanay inay kala badh yuhuud bay ahaayeen laakiin oo dee kusoo ku koray Ethiopia iyo Harar iyo Yemen oo inagaba fogaba yuhuudu xitaa imaka wayna la deganaayeen dhaqanka af carabina way ku hadli jireen haddaad aragto af carabile nacala laa diinag nin caraba haddaad aragta le sidaas carab ma ayda iyo waxa wax baro oo dhan waa raggaas ahayd waa rag carabiyey waa mustacrab rag carabi marka laakiin dad wanaagsan baa hayno way nagu dhex jireen in hadal iyo dhammaanti kuwa naga faafinaya inaan dad xunnahayna waa iyaga oranaya wax kale maaha in masaajidada intay tagaan bay habaaraan dad kaba yidhaahin moogtahay dadka arlimasaajidada abo waxa xusanaha jimcaha marka la tago waxaa la odhan jiray allahumma shatat samlahum ama hum allahumma saqt masaqt samcahum yani wax habaar baa la samayn jiray xasad baa la yidhaha markuu dad meel iskugu ururo oo habaartama waxaa la yidhaha xasad yaala habaaraya marka ahla habaaraya waxaanan ahayn muslim kuwana markaa sheegay oo yidhi dadka ugu xumay waa dadka noocaasa ee waddankaa degan ee muxuu ahaa adeegsada ma garanaysaa abarka laakiin wadaadadeennu waxay ku hadlayeen aamiin umaan iska lahayn anu waxayaayba maanu garanayn anyway wixii baan soo gabagabayn histrysauga xaadinaya dushaan saa uga xaadinayain 1936 qaxootiba inoo yimi ilbaxnimo awdal meeshaas kii saylac ka sokow dadka etoobiya ka yiya soo qaxay inoo keenay waxay inoo keentay carabta timi ayaa dhaqano badan ina bartay oo wanaagsan waxaan ku garanayaa waagii dambe waxa qiyamka aan valueska aan wata aan isticmaalayo ilankii awdal buu ahaa inankii awdal oo waad ka gedisan tahay kaargeysa iyo burca iyo muqdisho iyo meel kastaba inay waad ka gedisan tahay ilan arliya waxaad hare u marsan tahay intaasoo qarni marka ma sugi kartida waa inaad socotaa sooma haddii ay kaa badatay intii ahayd ilbaxda ahayn hadday kaa badato sidoodun baad noqonaysaa marka waxaan ka naxi jiray markay caytamayaan because cayna lama barin waxaan ka naxi jiray markay dagaalamayaan waayo dagaalna lama barin haddii aan dagaalamo anaa rabaxa laygu sii dhifin jirooaaa maxaa ku geeya adig analysiyo dili jiray laakiin waxaan arkay dad isku heeliya
oo wax yar oo dhacay oo la isku wada heelinaya oo la soo wada yaacaya marka dhaqanno aan aaway kackacay aaway aaway marka qofku xajka togayo wixii intoo meel lagu xidhay meel la saari jiray aaway markuu xajka ka yimaado wixii la furi jiray ee caruurtoo dhanna la casumi jiray qofka xajka ka yimaada aaway marka qof dhammeeyo muxuu ahaa qur-aanka in xafladii loo samayn jirtay ee nacnaca iyo kackaca iyo aan wax kastaba lahayd ee saloolka iyo timirta ee caruurta la siin jiray ee jaarka miyaad ku aragtay waayada jabuuti iyo dhulkan aan deganahay miyaad waxaa ku aragtay fooladii aaway aaway fooladi marka dhaqano badan baan u daynay dadka cusub hadal iyo dhammaanteed arliyana sidii kuwii kale way badow noqotay iminka rag waa siman yihiin in waxaan soo gaadhnay markaa jabuuti jabuuti waxaan faraha ku soo haynaba weligeen markaan anigu iska hadlaya weya iga raalli ahaadoo ragganka ku jira meeshay dhegaysanaya ee cid kastaba leh markaan hadlaya anaa iska hadlaya historiga markaan ka hadlaya anaa iska sheekeynaya in muxuu ahaa in cabdiraxmaan zaylici ayaa ugu dambeeyey wax jabuutida gacanta ku haya sheekadiisuna way dheertaa waa laga takhasulo xasan guuleed yaa ka takhalusay iyo ninka la yidhaha maxamed xarbi waxayna labadoodii ku guuleysteen waxay rabeen maxamed xarbi iyo xasan guuleed way u suurto gashay inay dowladdiisa ka sameeyaan jabuuti oon soomaaliya lagu biirin wayna ku guuleysteen wayna sameeyeen iminkana waxa weeye xoog weyn oo muxuu ahaa soomaaliya iyo ka xoog weyn soomaaliya waxaan u jeedaa somalilan iyo yemanba ka xoog weyn oo iska celin karaa maanta muxuu ahaa cid kasta waayo hubkay haystaan baan soo arkay iyo kii oo la samaynayo muxuu ahaa maxaa la yidhaahaa xafladan magaraansa sanadkiiba la sameeyay mar kura waxa weeyaan waa very powerful aa ku daganay telecommunicationkana halka ugu dambeeyay ka jooga marka waxay noqdeen dowlad ciise ah oo halkaasa oo originally reer diri dhaba ah oo halkaa samaysantay marka iyagana looma gali karo in ka kaalay dowladdii 1960-gii waxaa arliya waxay ku lahayd xaji ibraahim nuur iyo ninka la yidhaaho musharab ilagood in sawir ay leeyihiin baan ku arkay Harvard University halkan waxay ii jirtaa iminka 5 kilometer waxa weeyaan one of the best libraries waxaan ku arkay buug muse rabiile ibraahim nuur iyo saddex oday oo kale inuu cigaal ku jiro in oo ku sawiran oo u boorsada u wado ninka muse rabiile isagaa karaani uu ahaa isagaa u qorayay raggan waxba ma qoraynin kale midna ma qorayn midna ma akhriyin ingiriisiga ninka qura ee akhriyay ee qorayay wuxuu ahaa muse rabiile marka markastaba taariikhda waa laga reebaa musarabiile oo meelna kuma arko laakiin really maalintaa ay u tegayaan ee heshiiska lala galayo ee warqadaha wixii lagu qori lahaa lala galayo musa u ahaa ninka karaaniga ah ee odayaashan la socda kamana actually kamana jireen iyaka marka hadaad eegto in laakiin dee waxa weeyaan isagay ciina salaam dafle ayaa isku kalaas ahaay oo wada tegay meesha ninkii la odhan jiray axmed sharaf maandar waan gartay in anyway xornimadii waqooyiga markii ay soo dhammaystireen ee saaxii oo qure haray ayaa la yidhi 61-ka waxa muxuu ahaa July 1st bay qaadanaysaa marka waa in yacni in lagu biiraa ayay rag aaminsanaayeen waraaqaha lama saxiixin waaga waraaqihii iyo koon la saxiixin bay yaalaan arkaybka maraykanka ingiriiska iyadoona weli la saxiixin ayaa magaran oo lagu dhawaaqo xalii wax xurbaad tihiin oo wax kastaba 26 June because markii hore waxay ahaan lahayd ilaa laak waqti ka dambeeya waqtiga markaasi loo mise first July naftiisaba ahayd si ayna taasi u dhicin mar qura u wada qaadin inuu iskugu biirin baa loo sameeyey waxa anyway odayaashii way yaaceen markii dambe xamar bay tegeen courage of the institute bay tegeen
marka Cali Xuseen soo xiro dadka oo ku xiro lacag la qaatay
waxa imanaya say habar yoonis oo dhan baa imanaysa haduu habar yoonis yahay waxa la leeyahay ninkay waa naga xiray ninka iyagii baa naga xiray yaa naga xiray waxa naga xiray reer hebel cali xuseen oo reer hebel reer hebel baa naga xiray marka nin kala lagu xiray yaa la qabanaya markaasaa la leeyahay ninka la xiray waayo markaasaa la oranaya waxa weeye waa ciida gala ciida gala oo dhan baa imanaya waxa dagaal lagu qaadaya waxa lee wixii arlee ay joogeen meesha waa garteen mid kale wax kale marka waxay ahayd sagaalkii sane ugu horreeyey waxay ahayd in burciya hargeyso wax boobaysa iyo booramoole waar ka jooga dumiyeysana markuu siyaad barrambeesha yimi waxa weeye nin cumar carta la yidhaaho oo waagii hore dhulka lala dhacay boodkii dhulka waxa la odhan jiray ubax baa la odhan jiray bahalkiisa muxuu ahaayeen meesha uu iska sharxay paadigiisa ubax baa la odhan jiray ubax baa dhulka la jiiday marka isaga waxbaa lagu haystay because markii dagaalada xabashada soomaalida 1965-kii ayuu ka ahaa ambassador ethiopia marka waxbuu khalkhalday marka soomaalidu way nacday sida axmed sida axmed xaaji dacaaleba ay u naceen oo wasiirka khaarijiga ah oo jabuuti u seexay inay qaataan muxuu ahaa inay go-aan ee la xidi jiray life lagu xukumi jiray wasiirkii khaarijiga marka taariikho badan oo dadka ka maqan baa jira hadday reer muxuu ahaa dadkan lagu yidhaaho arlia waxbay qariyaan always oo waxaan ka baranay reeraha iyaga wax ma hadlaan wax ma sheegaan way qariyaan dadka waa loo ceeb qariyaa bay dhahaa marka weligayaba waanu qarinayna wax alle wixii meesha ka dhacaya dadkaygii ogaa ma hadal mana maanta ay ugu horeysa oo wax yartaa taabanaya marka waxa weeye halkaasaan ku joojinaynaa taariikhda anigu taariikhdan dambe waxba ku darsan maayo waxay u baahan tahay waqti kale aad baad u maadsan tahay rofeor xasan faarax warfa taariikh aad u yar baad ka hadashay iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa oo barnaamijka qayb ka ah doctor cali ibraahim baxar mudane waxaan doonaynaa wax kaa weydiiyo barnaamijkeennii oo runtii inta badan taariikh noqday inaan wax kaa weydiiyo waa maxay kaalinta aqoonyahanka iyo siyaasiga bulshada arli looga fadhiyo kusoo dhawow bismillaahi raxmaan raxiim marka hore waan dhowahay rofeerkan waan kusoo dhoweynaya aamir codkaaga saro yar qaad adigoo mahadsan waan aad baan waan dhowahay waan kusoo dhoweynaya dadka dhegeysanaya rofeor aamir nafis waan u mahadnaqayaa laba arrimood kolley may maqlaysaa waan ku maqlaya codkaaga wuu naga gaaban yahay laakiin in yar xoogaa yar saro qaad aye soco soco waa ku maqlaynaa waxaan doonayaa horta bal in aan ma rabo inaan taariikhda ka wada lafteeda oo dee inaan wax ku darsado weeye waa sax weeyaan kusoo dhawow marka waqti baad isiin doontaa taa waxaan doonayaa un mid yar inaan isu taago oo ah runtii taariikhaha haddii aad waxaga qof wax ka og yahay wuxuu ka og yahay buu sheegi karaa sax arrinta axmed gureyna siyaabo badan baa loo micneeyey kuwa cusub baa jiro hadda xitaa carabi ku hadlaya dadkii dhulka ku dhashay yaqaanay meesha la dhaa caashacado caashacad weeye waa hooyadii axmed gure markaa inuu ahaa nin maragtay samaroona ayaa inta badan dadku isu raacsan yahay feeraha uu ka dhashayna waxay u haystaan inuu yahay nin axmed shadaa marka intaasaan ku dhaafi iyada taagtaa intaasaan ku dhaafi doonaa oo de qof la garanayo oo uunbaa taariikhu sheegayaan sax haddaba aan u galo su-aalahaaga marka hore aad u soogtay adigoo mahadsan faysalow waxaan rabaa inaan u kala qaato saddex qaybood qaybta taariikhda oo anyarad rabo inaan dul ordo intaa iga khusaysa aniga iga khusaysaaan anuu nin gelbursi aan ahay marka taariikhda aan ka hadlayo waa waxyaabaha gelbursi ku dhacay unbaan dad ordi waa sax xaaladda hadda lagu jirana waan ka hadli doonaa iyo oo weliba u badan somalilan iyo maxaa yani u banaan dadka awdad xaggay uga kacaan halkan ay joogaan intaa waxaan rabaa inaan dul maro wy okay
تاريخ كلي كده بسوا بلان تاسيسات فيه وبروفيسور كوش يعني واحد سو كودي كرماء وعينه ذيك لو كسر السنين جيش كأفريقيا وتاريخها لسنة قاتل هو وين كده وشيء بروفيسور عامر وينه قرنته انت فلان دك تاريخها قرقرة في كلي وحيليه وقاس كوبيه الريوح البرامي 1600 البرتقال سنو هي استبجوا وقاسيو لهاين ان كل كده بتشوف لك ده قوة له ده بك اي فانا كده احترام كم مغري هاين وقاسي يوم ما مل بيل هاين رومر بيل هاين كده بروفيس كوباش هاي ان لوغ مهوري مركا استعمار في لوغ مهوري وي استعمار في لوغ مهوري اندوكا كده بس ما كنا مو قبلان إنه هو سكلو استعمار وي مركا تقال بو تقال بو قاري استعمار كنا تقال بو قاري وي هدي مركا عن بل إيه طول أرضه تاريخها هو مهم كأن تابتو يهال كده بس لقى راح يهال كي عن أوجي يلا تابتو وي وحان تبغى نقول 1897 Itoobiya iyo Faransiisku marka ay muamalaad sameeyeen inay marka meesha Djibouti la yiraahdo marka Gazira ahay waye inay commercial center noqoto oo ay ku heshiyeen maxaa fikirka marka ka dambeeyeen ahaa sidii bridge ka loo dhisilaa Djibouti iyo isku xiraya Itoobiya marka in podcast-kaas ayaa iyaga ka bixiyay laakiin waxa dhacay qodobo u maanta taabanaya 1946 Nickelodeon Pepin Plan Blanca oo keenay ahay in Soomaali la isku keeno United laga dhigo Soomaalida ayaa waxay toosisay Ahmarki iyo Faransiiski waxay markaa abuurtay fikir ah in laga saaro dadka Soomaalida ee ku nool ee eriyada dadka Soomaalida markaa la saaray waxay ahaayeen sabab roon diisa dunka ma mistoogin daraki la waxa soo gali jiray wax yar minority bay ahaayeen marka dadka loo fikiray ee dhulka laga saaray waxay ahaayeen samaroon waxyaabo badan oo markaa dhacay oo runtii isku hagaagay baa jira oo runtii markaa ka gursiga isha maanta isha la saaray in dhulka laga qaado oo laga tirsiro maxalan waxa weyn markaa هذه تاريخنا تاريخها إنتو دب أوراقنه فهنا بقى حكينا الحسنو أو سرنا الحسنو لما قال هذا يجيب شين كواكي أيدول كان كوس كان حكومي كيران بحال تاريخها هنا سبحان الله يعني يد عامر باك حلل وانو كل نقل مايو وعي إن وها يد حس مود مودن مركا إنت أنا إنجليز كوجمان إنسيلا وقاسمور واتير طوبي يد القاهرة Egyptian marka uu waqti Ingiriiska uu ku sheegay dadka adduun kala xisaabtan dooto eriyadaasi waa dadkan uu asuur waa tii taahira tii 84 kii waa tii Ingiriisku yimi ala la saxay 85 kii waa tii uu asuur futti kasiira meesha loo jiray oo Faransiiska kula saxay intaas oo dhan meel la dhigay yadi sagama soo galaan oo Faransa way marka wax weyn taariikhda tan بريسكو وحوين بيكونتي كبه ده شيء و 1909 إلا 1917 ومركا بريسكو رسميين داد بغنبا مركا لجل إليه حاجة جيدة وصوها مركا وحوداتنا بكروت دين شري ليوة فورسكو هايستي ومرك بغن أو صغرون بغن مركا بريسكو شخين وي waa hadoo bilaamay marka bridge ku waa tareenka soo ma ha tareenka ha soo tareenka lahaa wasa raa isku wali saxdeen raa leeyahay marka waxaan ka wadaa tareenka Djibouti isku xira maaragtay dhulka wasa haye muhiimada aan ka wadaa isbiis Francisca iyo Samaronku goormay meeshaas ugu weyn bilaamay anigoo ku siiyay background ta tareenka ah iyo ujeedada Itoobiya iyo ka dhaxaysay Faransiiska sanadada 1934, 1936, 1937
dadka dhaqdhaqaaqa ka sameeyeen meesha la yidhaahdo Jibuuti samaro bay ahayd. Rag badan oo imaqan yar ku jiray oo walaalahaa kuwa iskii dhaleen baa ku jiray, in Cali Nuur baa ku jiray oo markaa nimanka la yidhaha carabta oo dhulka kusoo batay iyo Faransiisku markaa waxay ka hor joogsadeen Soomaalida shaqadii. Dadka markaa dhaqdhaqaaqa sameeyey dagaalka bilaabay dadka banaanka kasoo galay la dagaalamay waxay ahaayeen badankoodu samaro bay ahayd. Roon marka waxa loo arkay inuu yahay dad nationalista oo dhulka usoo jeeda loo arkay. Waxaa markaa dabarka ka sii jabiyey arrintaa. Sayidcii markii 1946 la yirtay representative Faariisa ka noqo Jibuuti wuxuu diiday inuu ku biiro guuleys faadigi oo wuxuu ku biiray kuwii antayga. Waqtiga runtu waxa la yidhaahdaa waa markii u horreysay, waa 10 pointkii u horreeyey ee samaroonka dabajabkiisa keena oo dadkii miidka ahay natifka ahay Jibuuti ku noolaay samaroonka ahaa dagaal baa lagu qaaday markaa 1947, 1948, 1949 attack baa lagu qaaday, dad badan in laga laayo, saylici baa la ataagay, saylici baa xitaa la yidhi isaangaray 1950. Dowladihii ka dambeeyey oo dhan 1956 wixii la sameeyey samaroon waa laga saaray, 1957 xarbi wuu ka saaray, xarbi los 1958 guule wuu ka saaray kuma jirin. Independencekii markii la gaaray oo Faransiisku kiiba socon doono samaroonka rag badan oo ka mid waa kuwii sameeyey DNP-da. Raggaasi dagaalka ay bilaabeen waxay ku doonayeen xornimay ku dooriyeen. Ragga waxaa ka mid ahaa Maxamed Cismaan Bukone, Raabi, Shardi, dagaalkii ay galeen iyo siday u dagaalameen waa inagii ogeyn. 1967 waa kii la bilaabay in dadka lasoo musaafuriyo samaroon badan lasoo musaafuri jiray. 1968 waa kii la xiray Raabi, Maxamed Faarax, Cabdi Liibaan. Raggaas waxaa loo xiray loo targadeeyey samaroon bay wada ahaayeen. 1970-gii waa kii Cumar Khayre la xiri jiray, Cabdi Liimaan iyo Maxamed Faarax oo kii iyaguna kidnaabka sameyn jiray commissionerka iyo waafkiisa. 1973 waa kii Caarif soo noqday. 1973 Maxamed Cismaan Bukone waa kii kidnaab garayn jiray ninka Faransiiska xamar ka saari jiray, wuxuu kusoo deynayay laba arrimood buu rabay, kow inuu soo daayo Khayre iyo Raabi iyo inuu international community-ga qadiyada Jibuuti ka dhaadhaciyo. Labadaba garoobay sida taariikhdu qorayaan. Maxaa muhiima for 26 years marka laga soo bilaabo 1950 ilaa 1976 oo uu Faransiisii socday oo iska simboliga oo Cabdillaahi Axmed Good meel way ka maqnaa gedogursi wuu ka maqnaa 26 years gedogursi wuu ka maqnaa maamulka Jibuuti. Marka Jibuuti markaa rag baa u dagaalamay runtii, rag baa soo halgamay, laakiin sidaa uu professor kuwa sheegay rag quwad bay yeelatay, daysi iyo anfar baa lagu wareejiyay dhul. Marka dadka halka aynu maanta arkaynaa ee la yidhaha Jibuuti waxa ugu qabtay dagaalkaasaa lagu soo galay. Rag waxa garad oo aqoonyahana ayaa dagaalamayay oon ahayn kuwa maanta jiro runtii. Haddii aanu ka gudbo inta British Somaliland, waxa weeye runtii waa aniga kuu sheegay 1883-gii ugaaska waaka la yidhi maaragtay Ingiriiska lagu yidhi dadka talada weydii xeebaha Ingiriisku waa ka imanaya ee la seexanaya Somaliland. Waxa dhacay markaa sida uu xusay professorku, dadkan degan markaa Sela dad horoo maray ba ahayeen, dad adduunka ku xidhan bay ahaayeen, Britishka hor bay adduunka galeen, trade bay la lahaayeen, qabiil ma jirina waxay ahaan dad isku dhex jiray ahaayeen. Ingiriiska markaa iyaga micno weyn waaba kuwa yidhi dalka iga la seexanaya dhulka iga masoo geli kartid adigoo waxaaya waxaa sameeyey yidhi. Marka muxuu Ingiriisku wuxuu dareemay in ayna dan badan ka lahayn dadkan sabaroonku. Marka waa u wareegaya barbara u wareegaya ka wareegaya Sela. Waxa
waxaan dhacay markaa in ingiriisku markuu berbere abaar dooyey waa kii tan axmed gurigan iyo arrimahani ay waxaan ujeedaa dagaaladaabdilla xasan ha waa ka bilaabmaya waa ka hub la siinayo dadkii maragta cugaashii iyo qabaailka kale waa ka ugaas looba tegaya na hubisii odhanaya maogtahay waa meesha kale waa maarka iyo sabaroonka ka dhex dhacday wey waa ka loo diidayo waa ka jabuuti tegaya hub helaya aakhirkii ingiriisi uga aar goosto inka waa ka bedelaya cilmi warfaanta bedelay jabka ugaasnimadu halkaasi ka bilaamaysa waa jabka gadigursi ee labaad ee runtii britishka xaggiisa ka dhacay wey waa ka doodi la xidhayo ilaa toddoba maaragtay sano xinaanaya waxaa kaloo muhiima oo runtii iyana muhiima doodii intaa la xidhin waxaa dhacay 1988 talyaaniga ethoobia qabsanaya waa ka doodii la odhanayo forcesko odhan adugu ku hoos yimaadaan waa ka ingiriiska kale horaa wax uga jireene waa ka isna ingiriiska ka argoosanayo ka joojinayo sablay wadan dagaal unbaa lagu jiraa ogow waan kasoo qaadilaa iminka dagaal unbaa lagu jiraa 1941 waa ka talyaaniga tegaya ingiriiska soo noqonaya dood markaa la xidhayo ee laga argoosanayo toddoba sano oo xidhnaanayo maogtahay laakiin dadkiis ma joojin dagaal ma joojin intaa waa dagaalamayeen 1944 waa ka magaraysaa reserve areada la wareejinayo been awda waa kuwa mudaharaad dhigaya dagaalamaya ingiriisku muxuu sameeyey markaa 1959 kuraasyadii xub uu rabay inuu qaybiyo waa ka tuwan uwa siinaya reeraha kale gedagursi waa ka xanaaqaya u guuraya east ee u s p halkaa xiriirka kala samaysanaya maxay ku tusaysaa marnaba gedagursi iyo xisaab jacayl ka dhexeeyey ma jirin waxa marka hore u s p keena waxay ahayd is-aaminaa daray lama wada isku fikir maanaan ahayn meelu maanaa wada jiro ingiriisku halkaa wuu ku fashilmay waxaan kugu darayaa 1960 markii la qaadanayay xornimada sidaa uu professor kuga sheegay xaaji ibraahim nuur baa la socday in la saxa waraaqda secretaryga british secretaryga waraaqda miiska intuu soo dhigayba muxuu ku yidhi mee dadkii ugaas warfaa waraaqaha nala saxday meeliyo iyagaa saxaxday in ingiriiska anugu saxaxan la galnay xaaji ibraahim nuur baa yidhi anaa ka socda hadduu maalinta odhan lahaa war anugu ma rabno xorniyad ma rabno gacantiisay u jirta marka waxaan ingiriis baan ridnay iyo annagaa xornimo keenna iyo waxaas waa iska hadal dadka lagu qalbiyo ma ogtahay laakiin nimanka hadda bugaagta qore qoladan dhexay kuma daraan taariikhda xaaji ibraahim nuur inuu xitaa ka mid aha kuma daraan waa naraybka loo qabo dadkeedhawbaad musarab dhiile mee lagaga qoraa ma jirto waraaqaha waday bua waa gartay gedabuusi marnaba isticmaar ma jeclaysa inuu la shaqaysta ma ayna dhicin hase yeeshee maanta wuxuu ogol yahay gedabuusi nimanka weliba awdal degaa inuu qabiil yaroo kale xakumo today marka kolley anugu intaa balwaan usoo noqon doonaa su-aalaha aad baad u mahadsantihiin dabcan barnaamijka waxaan ku jirnay muddo saacada ayaa hadda ku jirnaa oo shan mirirla barnaamijku waa mid aan laga gayoonin su-aalaha inoo haray asbuuca dambe ayaanu u dhiganaynaa hadduu ilaah yidhaahdo waayo muddo aada u fog baynu ku jirnay insha allah barnaamij aada u qiimo badan weeyaan labadiinaba waxaad ka hadashay taariikh mug weyn oo dad badan aysan ogeen marka waxaan ku soo lingaxayaa baaq haddaad diraysaan qodobada kale wiiga dambeynu u dhiganaynaa marka wixii baaqa waxaan ku soo dhoweynayaa professor warfa soo dhawow wixii aad bulshada maanta xaaladda ay ku nooshahay si waxa aad la doonaysid inaad u sheegto sidii ay
taariikhdoodii waad ka soo hadashay, laakiin maanta bulshada halkii ma joogto. Marka waxa aad u jeedinaysaa inay wax noqdaan oo ay sare u istaagaan oo siyaasadooda u istaagaan oo dhaqanka iyo dhaqaalaha u istaagaan muxuu yahay? Horta in waxa weeyaan markan xaaladda eego sidii Dr. Cali siduu u sheegay qodobadii ay ku feelgaroobeen in dadka Arliya ay ku feelgaroobeen inay fuliyaan, mar waxaan u arkaa inay nasiib darro ahayd, mar waxay ahayd muxuu ahaa in isticmaar nacay, waxaana loogu necbaa yacni wuxuu ahaa Arliya ahayd wixii loo isticmaar ugu necbaa, walaa Francis walaa Ingiriis walaa Talyaan, everybody xataa carabta ayaa necbay, because dowlad duntay bay ahaayeen, dowladii duntay wixii ka soo haray baa resistance sameeyey oo diiday dadkii riday inay dowladdan waa la riday ahay, dabeetana dadkii oo kala yaacay ayaa hadhow toolana wax loola imanaya, markaa muxuu samaynaya? Wuu diidaya. Marka mashkuladda ugu weynee ina qabsatataas ahay imikiyo oo waxaan ahayn dowlad jirtay oo duntay, sida ay romaniskii u dumeen, sida greegii u dumeen, sida cusmaaniyiintii u dumeen, sida ay dadka hadaradahaasi u dumeen ayay tan awdal u duntay. Awdal ma u malaynaysaa haddii aad maababka eegto maanta Princeton University yaalla oo tiraahdo tikskii African map antique haddaad geliso ood soo saarto maababkaas, waxaad arkaysaa awdal inay xukumaysay ilaa Zanzibar mar ka mid a waqtiyada ka mid a, mar waxay xukumaysay ilaa Soomaaliya oo dhan iyo half of Ethiopia, waxayna ka samaysantay awel Zeyla, waxayna u guurtay in magaalooyin badan oo ku yaala muxuu ahaa la yidhaaho Camuud, la yidhaaho muxuu ahaa Awbuure, Shakhabase, muxuu ahaa Timsaa Asas, meeshan lagu yidhaaho in Bangeeriyaad magaalooyin badan baa ku aasa, xeebtan magaalooyin badan baa ayay tsunamidu sidaa nimanka taarikhda dib ugu helay qaaday oo layidhi Xanfalay baa qaadaa layidhi magaalada Xala, macnihii Xanfalay ma ahayna tsunami baa yaa gashay, in sida u socdaan harar bay sameeyeen, hararna way ka gudbeen markaasay hadiya iyo shawa iyo markaa dowladdii way ballaaratay, kolkay ballaaratayna waa la maamuli kari waayey, city states bay noqdeen, city statesna wax kastaba wuu ku hoos baxay awdo, marka awdal sida marka dadkii sameeyey taguurtoodii baan nahay, dadkii waxaan oo dhanba kasoo mas-uulaha. Iminkana xaaladan iminka aan ku jirno waa xaalad ina laga guuleystay, hase yeeshee taariikhdu waxay sheegaysaa kuwa aad qoladaa sidaa looga guuleystay unbaa soo laba kacalaysa. Mustaqbalka waxay iigu muuqataa in mustaqbal bright oo wanaagsan waa maxay haddaa maxay samayno weli, haddii Arliya iska degto inta quray haysato iminka qayb Ethiopia iyo qayb muxuu ahaa in Somaliland ah ayay haysataa iminka, inayna kala yaayacin oo ina Muqdisho iyo Ethiopia iyo qurbaha ayna qabanna intan yaray haystaan, waxaan soo saaray xataa ilaa inta kilomitir een leenahaan soo saaray, bal inay ii degaan because waa cidla from Berbera ilaa Jibuuti waa cidla weyn, marka looma baahna inuu dhulkaagu cidla noqdo, kala degi haddii aad muxuu ahaa degi weydo, maxaa diiday dadka intay socdaan inay beera ka goostaan oy dabeetana cid dajiyaan cid hogo faqiira, qof aan waxba soo gelin oo magaalada magaalooyinkaa jooga ayaa la dejin karaa oo ka beeri kara bahaashka, oo ka beeri kara timirta, oo ka beeri kara hoobaha, waxyaabo badan ka beeri kara, marka waxa weeye waxaan u baahannahay ayayna inagu dhicin sidii dadkii la odhan jiray Awrtable. Awrtable waa dadka ummadda Soomaaliya ugu badan, meel ay degan yihiinna tuulo ay degan yihiinna soo heli mayso, waana dadka dabka qaar baa Jawuuti ku nool, qaar baa Gabbari Janaayka ku nool, qaar baa Diridaba ku nool, qaar baa Addis Ababa ku nool, qaar baa
كنول محوها بالي يسدامو قاعد بس سوماليا كنول قاعد بمقدسه كنول في ليبيريا كبوحان وأمد أمد وهو بدن مال لما ما ربنا إن أنكسر كلامه وهجك ودوننا إن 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 أجان ده كدوكو ده أجان أو الحادان الحادان معني إيش كنا كأن وحيا هذه أي أوكيانين إن عيسى يو عيسى يو الدولة دي هراء أكل قبيضة إيش كديرتها إن إثيوبيا أو بدنيد وح إيش كيم درا نبكر تي إثيوبيا أو يري تكي لو صدر أي مين مجال ده ليها أو برا جروب أنو هين وحقوله إسمين إن إنه نقول قط مرور كويسي نبى إثيوبيا وحنا لو صوت برا يقول ماسك مركه واحد عمال يقول النظام لو كل كعينه يتبعه مركه وحي أنا هاي سنتي 50 years كي إيران إنك وإيشكو كان جري مركه واحد دوننا إن واحد لجبحه أو عدنا لجمح يقدر كه من بمشى أو ربع أو دقو أو دبي تناوي وقسم السنة قسم أو ليسكدة وكان كنا رير هبل حتى واحد لجاري إن لصيص عدا واحد لجاري واحد ليراه جلب جلب ومس وين أمكم عداوات أصلا مكان واحد رلها نيهو أرنتم فيديا إن إدنا لجحين وإد كتل السود دوي أنا جا مريك كاركود حلاجودا وني هذا لك ما حاسس أدب أصحى ما حد عاي ما نوتش لواي بقال كي لا صوب قالين إسكست يسدى لو بابية لولد قالمان أوجه سدى ولد قالمين محاسن أوجه سدى إتوب ولد قالمتان أوجه سدى إسق ولد قالمان أوجه سدى إس ولد قالمان أمد ما رتقولي جد لولد قالما يوم أو على يجد أذي كون ماشوك جوكت ما كاسين يتيجي البورسية كروا عليهم وكم حوها إن يعني وحوا كان بوح حسب ما عسي لو مطلع على السكرة سكرة وحاني كوجب الجبينية إيدين الدفاع دجال كي وجوهنا يتيجي البورسية دحمنا أو بكر كعيسى الود ليه إن هو بلا إراهو وبحبر إليه أيّا يا لي روا أنا فارق كوكبصدي وأنا عيسى دحتك تسود واحد الشاع هذا كلامك بوليسني sacrifice أي وابله تبي تنا بقال كي بوليسني because of وابله أو شيء تمتيرة واحد كلا قبل برسو وما يسمعينه واحد يسمعين إني بورت وابله لا يراه سيان كو أسان بورت وابله لا يراه مكانك يقانا يقانا واحد كو أسان وابله تفير بوليا تفير إن الراديو إن ذكى الاحترامه إن ذكى لقرو بكتي أي أصول قلان سمرون إيو واحد قاري يكو أو سمرون إلا علينا يو إيو قاري متى واحد وي إنتاز الكسو قبقبينية هلا قبحو شكوين كان هبا أفانا يو كان عساء يو كان مكدورة يو كان مكاهيلة يو كان وحقا ماها ماسا والله سو وضع بنتي إن ما أم لين يسابو قال كان يفري على إمك مكو لي هاي نكا يمي مقال البربرة أو لي هاي دق لي ده هاي قد برسي أو سافج سأيد دقن أو إيبيا محوها السوق إيو محوها إيو بارك برئيطة إيو حبكتا وبربرة وعلقا سوك إني كان حيبتي وعلقا قادنا يا وحال سكوكا كان يا ملي يطلع له إله بورا ونيه أنت أحسن وده يا إن دجا دوكا أو دوكيني رتلا مين دكالة هلا هسيه دكا شو مهم أنا دجالكو دجالكو هذا ممني ما لي دجالكو هذا وحليه كعن معاني أسمع معاني هذا المعاني يفعل معان بلو باي يدين معان أنا الدين لو هذا إلى هاي حلي هاي وحي إلهي وحيدي هدي وحده وياله أما أنتي إن لقيت أنا سامح إنك هو حمد الله وناي إنا مرك وحنا الله يلا إيش كده قاعدنا وحارم ويه بقص إلهي وحكوري أنتي الجوس ماي إن لقى إنك الجوس ماي ما كان ما ها إنا ترى هذا مالك كلام وتجاهنا عروت الصوص على إيش كعلم دلته إنك مكسر علم نين وح بور ما كسر على وح ما نسمع
السلام عليكم. هذا ما سطعي أن إما كان وحنير يا دكتور علي إبراهيم بحر المضنا كسر دمو وقت دار بينه كشرنا جنان تكي بينه تجنا برنامج غيب شيء كله تبينه لكان دونا دولا إرادو وأما هذا جونا باقة درس سود هو فضلا. أدي أنا ده وهاي واني السلامي أمركلا بروفيسور في فيصل واحد إعلان لها أوت برنامج كان كل هنا برضو أحد هو كلا قيبي أسكت وعينه مرقون وسبعتنا إعلان لها إن لكن كل عودنا الأنون وحبك الشيخين ما بقنا نذكره وحان أنا قضاء وفكر كيقاء مرك أود الله جهل يوسف كي هو تكمل شرطة بدن أو مليون سو سومالي أو جعل من نمادو بل والبوي جودة وحسن هو يسمع إن أي سنتين أو رنتي شرعنا هنا إي قرآن ملك قرآن إلا عدين كانوا أود الين مرنا مكحب حضي فدرال هاي كم هي تجيه سما في كمال بيت كم هي ميل شرط عيوه أي كجب حضي مثل سؤال قبطري وان كو هشين كتا فانك انا واحد رميسنا اوضل انا يقولتي كهوس بحضو SNM اسكو قديان ما اوضل مرمي ما بال لغو مقال وحان اللاي فضغال اوضل مرنا ما تعوين فضغال إنك سير حقو قولي علينا يدعوي سوى اتراضو وان نقاق بحضي أود الوحى اللي هي أسنان أود الإينا يكفو اصبحضو وي مركا أسنان وقدية تيدا يو سوطن سانو وحوالا قورا دا مرتكي سنخط وانا آذن دبولو غايكا سوكو قريسا اللفا كوى اي لايين يخوى نقا لايين وي اسمه رائع كران أودل في USN. ما الله أمسك مرة رائع كران. ثم هذا الحكي سبعة وقت الله ويا قانا ميريك تلاقوه قانا بيروح لقوه. إكبر هريش. ثم هذا الوحى. اسكو مسكح معه. ما الله هو دسوله. مرك أسنى وحي عرفت حتى ما يصير. لكن أيقو هم بتاريخ القرطاج ولا داعي. أسنى وين بور بوري سي قرن. أودل الوحيد دفاع ذي قرن. أود أن أحاطو قبل مدح فنان أو خاص بقى فدرالك أو سيدي ساعة أيه حقو لك تحاري سيدة تود أدون كوسم رأيو نفت كوكوس السوي يعني أود أن هي سيها يقعي مكا وصوبي وعين كوا النقدان تحان سيدي دي آت وحي أسمي سيدة كوسة عبناي أود أن وعين أي توستو أردون تياسة أسوب قاب إن أنا هاي هو يا إن أنا هيو يقول هاول يا رهاي أنكله هكتره. ولكن ده كتير أودل هكوتي رنان إسمان الأوغانا. فعلي سوء بوتي سو. تبي لا قبول ما بوتي يوم حكوا أودل بالله بوتي يا لهما. وياي. ولكن أنا حلا يا أي مركا أي لقطو أودل. أودل. بناناتو. أنا هوستيد هاي قاعد تسمع كور، إنت اللي مال هاي قاعد هوست هلا هاي يدو تين هاي سكوت هاي تو هاي ما مشو ردي هاي سكوت أصلا أحمر ما يقدر تسوت أدي دوني ما قدرت ما قدرت ما قدرت لكن ما مشي هو هنا يدو لحال كلنا نوصل تاسع إذا تاسع هدي خلاص نقرأ الكا عن يدا كتر تلو وحلايا يا مركز فدرال كا مدحنا كا فرصة بدن با يلوميين فحكوا عسنا هنا توجيان كيف كان تقول كسو هذا فبرجل اسماعيل يقول ما تقول بابين يا حج وين توجيان مركا مركا عنو كل جنان كي يقول حلايا هاي سوى قوما في أوضلوه ريبور ما مركا ريبور ما ينقل هنا أوضل ده كجود دماغ عن بورما أودن ده حقيقة أودن لو كجود بهاش اللي بده كيل جعل اللي بجيب ده في البورة أبو فكورة كبحثها عند إيشتا فكلو عندهن يا هنا لا تاجروا بس في قصد كير جي بي كل كرتنات وما داسي وحي بل عطبي لا ده هاي عطكو جو حطون ثان
ummada Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan leeyahay uu soo noqoto Soomaalinimo, wadanimo, qarannimo, cadaalad iyo horumar fikirku ku saahan noqdo. Haddaan reegto dhulka Yurub iyo horumaray way ka gudbeen waxa la yidhaahdo nationalistic. Nationalistickan maaragtay qoqobka ah way ka gudbeen. Waxay u gudbeen abuurisi dhaqaale iyo farsamo la wadaagayo. Marka waa community of national state ayay sameeyeen. Ummaddan lama kala qoqobi karo oo lama odhan karo ninka xawar jooga ee xildhibaanka ima iman kara hadgiisa lama odhan karo. Dowladda Soomaaliyeedna waa inay ka joogsato waxaan ay waddo oo ay runtii ka baxdo dhammaankii dhammaadaba dad baa sahayda naanays ragga siinka bowdada marsada way isa jilayeen gaariyaagii. Marka nimanka federaalka ah warbixeed iska ilaaliyaan leeyahay aada iyo aada baan kugu mahadnaqayaa Faysalow Professor Amir, aad iyo aad baan walaal ku soo dhaweynayaa. Insha Allah mar baynu isu arki dhowaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkaa ayaan kusoo afeerinaa barnaamijkeenii Arliya maanta oo aynu kaga hadlaynay nidirkii gumaystaha iyo nabraha weli taagan. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Professor Xasan Faara Warfaa oo wadanka Maraykanka jooga, sidoo kale Dr. Cali Ibraahim Baxar oo isna Maraykanka jooga. Khayrta aad iyo aad baan kaga mahadcelinaa sida aad nooga ajibteen inaad barnaamijka qayb ka noqotaan. Waalaykum assalaam.